بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا 7 نيوز صوماليا وحا ماانتا لا فيليا انو مقدشو كدعو كلان ادحيا مدحوين فرماجو اي مدحوينياشي هوري اي صوماليا شيخ شريف شيخ احمد يو حسن شيخ محمود او كترسان مداشا حزبية دا قران كلان كان ايا ها ميت هوري لوسي اعلاميي او كدن بيي دلب كي مد دولة دا فدرالكا سيدا وروركو شيغيان كلان كان ايا اه ميت قداء اه او ماانتا دور كي كدعي دونا حرونتا مدحتوية دا فيلا صوماليا هالكاسو مدحوين فرماجو او كسو دوين دونو مدحوينياشي كوريي balse inta aan ugu gudagelin faahfaahinta sheekadan hadii ay tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato channelkan fadlan subscribe saar adiga oo gambaleelka furanaya ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in kulamada maanta looga hadlayo qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka sida doorashada 2020 oo ay wali mucaaradku siluxsan yihiin iyo in aan wali kala cadeyn nooca doorasho iyo shaki laga qabo muddo kororsi wararka ayaa sheegaya in arrimaha kale ee laga hadlayo ay ka mid tahay dhismaha maamulka galmudug oo ay xubnaha madaxa xisbiga da siyaasada horey u soo jeediyeen in loo maro nidaam sax ah oo loo isku raacsan yahay sidoo kale waxa la sheegayaa in arrimaha kale ee laga hadlayo ay ka mid tahay arinta gobolka Banaadir wadooyinka xiran iyo sidii dawladda federaalka u joojin lahayd xayiraada ay dawladdu saartay kulamada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa xurriyadda siyaasiinta ka hor kulankan maanta ayaa waxa jiray kulamo Muqdisho ka dhacay oo soo bilowday toddobaadkii hore kaasoo uu bilaabay taliyaha Nisa Fahad Yasiin oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore Sheikh Shariif waxana labada dhinac looga hadlay in dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo in la abuuro jawi lagu wada hadlo iyadoo Fahad Yasiin uu u gudbiyay madaxweyne Shariif codsi uu ka waday madaxweyne Farmaajo oo ah in labada dhinac ay kulmaan waxa kale oo jiray kulan kale oo habeen hore dhexmaray Fahad Yasiin iyo Ahmed Fiqi oo ah xogiyaha guud ee madasha xisbiyada qaran waxaana kulankaas uu ahaa mid ka yimid dhanka madasha oo ay doonaysay in la isla meel dhigo ajendayaasha looga hadlayo kulanka dhexmari doona madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore dawladda federaalka ayaa la filayaa inay garowshiyo ka bixiso xanibaadii toddobaadkii hore ay saartay diyaaradii siday madaxweynayaashii hore xilli ay ku sii jeedeen magaalada beledweyne waxaana la rumaysan yahay in arrintaasi ay ka dhalatay caro siyaasadeed iyo hadallo kulul oo ka soo yeeray guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ku dhaartay in dawladda haddii aysan joojin xadgudubka ay dalka ka bixinayaan waxaana hadalkaas ka dhashay falcelino kala duwan oo ay siyaasiyiin iyo madax hore ka soo yeeray oo lagu dhaliilay Sheikh Shariif erayada kulkulul ee uu adeegsaday kasakow dadaalka dawladda federaalka waddo ee ku aadan wadahadallada ay la yeelanayso mucaaradka ayaa waxaa jiray cadaadis ay kala kulantay beesha caalamka oo ku aadan in dawladdu ay abuurto jawi xasiloon oo lagu wada hadli karo si kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed meesha looga saaro si kastaba ha ahaatee kulankan xasaasiga ah ee maanta dhexmari doona madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ayaa si gaar ah isha loogu wada hayaa iyadoo dad badan ay dhowrayaan waxa ka soo bixi doona